بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا مركلي عشرادين مسلسل كاهاي كساب سنة رمضان كا يعافمات كواد كلا سعوتين تيفيق الشابيل لي مقالة مقدشو وانيقو دكتور محمد عبد ورسماها دكتور كتاق سحانو وذكرع بيركي ليفشيت كانو هولغا الاسبيتال كا بيركي ورقجرت صمقا السرو اسبدالة كدو عالوشا يقودهان ليفشيت كو ماهن كوا كليا لوسو كوبي كرو هال محاضرة إلاو محاضرة وعشرة آد وبدن لكن وحن سكودينا إن سوكمنا حيابها مهم كأه قف الصوماليجنا مهم كأه إنه فهمه سده رؤوس أو شيء يعني مركي الجارو بيش بركة سنة رمضان أما قف كمركو صنك وكجرا ما هذا صنك عادي يا لو يقان intermittent fasting أما صنك عادي وواجب كها هذا مرة البوحة سبدلك وذا دعيان جسمي جينا جودهان أما حمنهنا وككوبين جسمي جينا een waxaan maraynay in caloosha markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ama markii soonka lagu gudo jiro oo ku dhacaayo isbeddel ah awoodi ama size-ki caloosha inuu soo yaraado taasoo ka dhalan doonta hadhowti in calooshayna hadhowti cunadii ay qaadi jirtay cunna ka yar ay qaado soo kale waxa muhiim ah dadkan inay fahmaan muhiim u tahay إن علاشنا وقتها رمضان إكفى إذا سنيسو إن دب سكدة يعترتو أو دعوة يدي جاري دب علاشنا سكو صحدو تاسو مهم وهدوت إن سبدل في عن هدوت دلسو سو كلا دفيت كنا وحكونا سبدل كلا وحكونا نولا كم ده نولا ياش جسمي كنا كونا كواسو خيب كقاتو دفيت كنا وحلو يقانو مايكروبيوما مايكروبيوما و waa noocyo kala duwan oo noolayaal ah oo ku nool xidmaheena waxayna qayb lixaad leh ka qayb qaataan habdhiskeena dheefshiidka qaasatan waxay aad ugu qayb qaataan cunnooyinka aad ugu badan tahay fiberka ama qolfaha cuntooyinka leh taasoo muhiim u ah dheefshiidkeena markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ama markii soonka lagu gudo jiro waxaa yaraado tirada microorganisms kaas kuwaasoo muhiim u ah dheefshiidkeena laakiin waxaa la ogaaday qofka markuu cunada koowaad uu cuno oo afuro in kuwa ka badan kuwii hore oo aad ugu fiican kuwii hore ay soo galaan inkastoo ay ku socoto cilmi baaris lana rajaynayo in markaasi waadixa loo ogaado isbeddelka rasmiga iyo noocyada ay kala yihiin la ogaan doono soo kale waxaa isbeddel ku imaanayo qaybaha kale oo dheefshiidkeena sida ganaca iyo beerkaba inkastoo mowduucyo gooni ah ay yihiin oo ay nala gelayaan dadka sokorta qaba iyo dadka beerka ka xanuunsan cudurada beerka qaba oo loo baahan yahay ay naftigooda diet gooni ah iyo maxaan ku jiraa la-talin gooni ah inay yeeshaan haddaba maxaa muhiim ah maadaama isbeddelada guud aynu soo sheegnay sidee qofka saaimka oo qayb qaadan kara inuu helo dheefshiid nadiif ah isla markaana bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku sii dhameysan karo asagoo caafimaad qabo sida hore u soo sheegnay bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil caafimaad oo qofka jismigiisa dhan caafimaad uu helayo kana caafimaadayo wax walba uu jirkiisa ku jiray hadaba si dheefshiidkaadu u noqdo mid aad u wacan si fiican u shaqeynaya waxaa muhiim ah kow markaad afuraysid inaadan sameyn qodobadan soo socdo number 1 waxaa muhiim ah inaadan qaadanin ama ku bilaabin cunnooyinka leh dufanta ama cuntooyinka shiilan labaduba waxay saameyn oo negative ah ama saameyn xun ay ku leeyihiin habdhiskeena dheefshiidka waayo labaduba waxay keenaan in ay yareeyaan ama ay daciifiyaan muruqa hunguriga iyo muruqa caloosha tusaale markaan soo qaadano muruqa hunguriga caadiyan saa hore u soo sheegnay markii cunnada qofku uu soo cuno ee hunguriga ay kasoo gudubto waxaa jira qayb hoose oo hungurigeena oo ceejisanto markii cunnada ay ka baxdo hadaba muruqan wuxuu keenayaa cunooyinkan dufanta leh ama cunooyinkan shiilan wuxuu keenayaan inay dabciyaan taasoo keenaysa markaa cunadii qofka uu cunay iyo wixii caloosha ku jiray inay dib u laabtaan taana waxaa ka dhalanaysa waxa Soomaalidu u taqaano laabjeex oo qofka inuu dareemo biyo ama wax kulul inay ku soo rogmanayaan
وانا سامينت إلاد هاي وحيابهان دفنت له أمشيلاً قفك هدو كوبلاو سو كلا وحي كلو سامين كل هذا هاي مرقع علوشة سيدا هرؤسو شاقني شقوينك ديفشيتك وحاكم إذا مركو عندي لعنو إن لبحيو قاب كلو بحينا آيانا وحاوايا قاب ما توجيس أما قاب أي مرقها علوشة اسكود آيان تاسن وحاوايا وحا أغلانا يو مرقها دفنتان اما وحيابهان شيلان وحيكينيان ان سدو كلا ضعيفيان مرقها علوشه تانا وحيكينيسا ان علوشه عنادا markii lagu dheefshiido inaysan dib u hore u socon ta markii wixiikeenaysa in cunadii ay ku raagto calosha hawo badan ee gasho qofka dibri uu dareemo soo kale waxa ina iska jirtid oo aadan isticmaalin xilliga afurka ay muhiim tahay waxa loo yaqaan cunooyinka leh basbaaska ama cunooyinka leh xawaadka faraha badan ayagana sidoo kale waxay saameyn lidya ku yihiin habdhiska ee dheefshiidka sidaan hore u soo sheegnaba waxay la mid yihiin kuwa hadda aan soo sheegno ah cunooyinka shiilan iyo cunooyinka dufanta ay ku badan tahay masliida leh qaabka ay yaani u xumeeyaan dheefshiidka ayay basbaaska iyo cunooyinka xawaadka lehba u keenaan soo kale isticmaalka cabitaanada qaarkood ee ka sameysan qudaarta sida oranjada, pampelmada, limdananta, saytuunka, isbaandheeska soo kale ayagana waxay ka qayb qaataan dheefshiidka haddii qofka uu ku bilowdo markuu afuro soo kale waxaa muhiim ah qofka inuu ka fogaado isticmaalka kafeega iyo shaaha oo bigeeska ah labadaba waxay ayagana sidoo kale yareeyaan ama ay daciifiyaan muruqa hunguri mareenka iyo murqaha caloosha guud ahaan sidoo kale waxaa muhiim ah dadka inaysan sameynin in cunno fara badan ay cunaan cunnada faraha badan waxay keenaysaa in awooddii caloosha ay awood weyso inay si fiican u dheefshiito sidoo kale hore waxaan u soo sheegnay in caloosha sidii hore aysan ahayn oo xitaa sayskeeda ama xajmigeeda uu soo yaraanayo marka cunto fara badan cuntid waxay keenaysaa in awooddii caloosha u lahayd inay dheefshiido aysan ku dheefshiidi karin taana waxay keenaysaa cunadii inay meesha ay ku raagto horena aysan u sii soconin haddaba haddii aad ka fogaatid calaamadaha waxyaabahaasi haddaad ka fogaatid waxay u badan tahay in si nadiif aad ku soomi kartid bisha barakeysan ee ramadaan soo kale waxaa muhiim ah in qofka uusan sameynin markii cunnada uu cuno inuu la jiifto ayadana waxay keenaysaa in cunnadaas aa cuntay ay keento in dib ay ugu soo laabato hunguriga waayo kullama cunnada aa iska badisid aada la jiifatid habdhiskeena dheefshiidka si fiican uma shaqeynayo waxay noqonaysaa cunadiina inay meesha ku raagto ama ay kugu sababto in cunadii dib ugu soo laabato haddaba intaas waxaa weeye waxyaabaha qaldan ee la rabo qofka inuu ka fogaado si uu helo habdhis dheefshiid oo shaqeeyo iyo caafimaad taama uu ku soomo bisha barakeysan ee ramadaan qaybtan waa qaybtii labaad ee programkeenii ahaa ramadaanka iyo cuntada oo aad kala socoteen TV-ga Shabeelle waa inoo mar kale iyo qaybta saddexaad ee programkeena asalaamu calaykum waraxmatullah shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha